qoraalkan ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaare Roble uu amar ku bixiyay in wax qarash aan laga bixin karin lacagta hay'adda IMF ee qoondada dowladda federaalka Soomaaliya ee loo yaqaan SDRS iyadoo aan ogolaansho laga helin xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dhinaca kale, wasaaradda maaliyadda ayaa la furay mushaharka ciidanka iyo sidoo kale dhaqaalaha, raashinka ciidanka, mashaariicda iyo wixii la mid ah ee qarashka lama maarmaanka u ah adeegyada dowladda. In marka ay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda waajibaadkooda shaqo gutaan ay ogolaansho ka helaan ra'iisul wasaaraha inta aan la bixin wax lacaga, taasi oo keeni karta dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid tahay in ciidanka ay sameeyaan gudood dhinaca mushaharka haddii uu dhaqan galo amarka Roble. Dalka ayaana laga yaabaa inay soo food saarto khalqal amni. Dhinaca kale, arrintan ayaa abuuri karta nidaamka mushahar qaadida ciidanka qalabka sida ay noqoto mid caqabad ku noqon karta, waxayna abuuri kartaa xaalad ciidan kuwaas oo gudood ka samayn kara helitaanka xuquuqdooda. Sababta keentay amarkan ra'iisul wasaaraha uu ku soo rogay wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay taxadar dheeraad ah in loo yeesho kharashaadka bixinta dowladda iyo isticmaalka lacagaha IMF maadaama uu dalka ku jiro marxalad kala guura. Waxaa sidaasi oo kale arrintan ay ku soo aadaysaa xilli labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka, khilaaf ilaa iyo hadda xal rasmi aan laga gaarin uu ka dhexeeyo cumar guux warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.